maanta waxaan rabnaa inaan la wadaagno shacabka Soomaaliyeed dhammaantood, maxay ahaato guddoonka civil society-ga ama odayaashiisa ayaa noo yimiday. Waxaan ka wada hadalnay xaaladda dalka uu ku jiro, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo culeysyada doorashooyinka ay waajahayaan, iyo baahida loo qabo in la helo xal dadka Soomaaliyeed u qalma oo keeni kara in doorasho lagu wada galo. Proceskan u baahan yahay in laga wada hadlo si wax lagu wada qanci karo oo dalkan gaarsii kara meesha wanaagsan oo u socdo in la helo. Waxay naga codsadeen inay arrintaas iyagu u istaagaan. Annaga waa ku kalsoonahay dad aan maqaan waaye, runtii dad wanaag lagu yaqaan waaye. Mujtamacaadka horumarana waxaa lagu yaqaanaaba asal ahaan civil society-ga door fiican qaata. Marka fahamkeedii iyo dadaalkeedaba inay leeyihiin aan aaminsannahay. Marka arrintaasna annaga dhinaceena si buuxdaan ugu dhiibnay inay dhexdhexaadiyaan tala loo midaysan yahay oo doorasho lagu aadi karo ay keenaan.